sosteng to ugu chalai ubahit sosteng to ugu chalai ti an hablo edil yaun kadorte ti an hablo edil yaun kadorte bigan lakalai iyo ofinse waqaka bigan lakalai iyo ofinse waqaka ubahit sosteng to ugu chalai وحيد حسوستين اتقوه جعلاي تيان هبلو إذل يدون كدورتين تيان هبلو إذل يدون كدورتين دي قال لك لي إيو وفي نيس وحدها دي قال لك لي إيو وفي نيس وحدها weligay isman oran urkigana kumi jirin kumi oridade amarka qoray isasiya kanagu dhaxay wa amurinaga wayle isasiya kanagu dhaxay wa amurinaga wayle weligay isman oran urkigana kumi jirin kumi oridade amarka qoray isasiyaga nagu dhaxay wa amurinaga wayle isasiyaga nagu dhaxay wa amurinaga wayle inkasto dabiya ulul aqalkeenni lagu shiday inkasto dhexdeenni uradaagi ku xidhan tahay isna anigu sidiiba aan kugu urfayo bahay indhahaygu sidiibay ilmada kugu qubaya inkasto dabiya ulul aqalkeenni lagu shiday kasto dhaxdeenni uradaagi ku xidhan tahay isna anigu sidiiba aan kugu urfayo bahay indhahaygu sidiibay ilmada kugu qubaya allaway u fududahay mar inaynu kulanne sidiiban ayaan kiyo qalabka u sawraya allaway u fududahay mar inaynu kulanne sidiiban ayaan kiyo qalabka u sawraya rabbigay ma eexde sidiiban amaanada ebbe ugu kalsoonahay rabbigay ma eexde sidiiban amaanada ebbe ugu kalsoonahay allaway u fududahay mar inaynu kulanne sidiiban ayaan kiyo qalabka u sawraya allaway u fududahay mar inaynu kulanne sidiiban ayaan kiyo qalabka u sawraya rabbigay ma eexde sidiiban amaanada ebbe ugu kalsoonahay rabbigay ma eexde sidiiban amaanada ebbe ugu kalsoonahay
baxay duleedkaay Unkadkii ilaaxay iga baxay duleedkaay Astama jaxaylkii oo ilaasii xafeedee Astama jaxaylkii oo ilaasii xafeedee Shaxay dhaqan kaba Shaxay dhaqan kaba dumar ugu horeysa Unkadkii ilaaxay iga baxay duleedkaay Unkadkii ilaaxay iga baxay duleedkaay Asama jaxaylkii oo Dad u jeeda ilaali dhibaato ay abuure Dilaygaga afduubeena kala irdiya Dilaygaga afduubeena kala irdiya Ed laygu taliiliyo dambi aniga ungeli Dad u jeeda igali dibata ay abuure dilaygaga afduubeena kala irdiya dilaygaga afduubeena kala irdiya inkastoo dabiya olol aqalkeen lagu shiday inkastoo dhexdeeni Muradaagi ku xidhan tahay Bisna anigu sidiibaan kugu urfayoogahay Indhahaygu sidiibay ilmada kugu qubaya Inkastoo dabiya olol Aqalkeenni lagu shiday Inkastoo dhexdeeni Muradaagi ku xidhan tahay Isna anigu sidiibaan kugu urfayoogahay Indhahaygu sidiibay ilmada kugu qubaya Alla way u fududahay mar inaynu kulanne Sidiiban ayaan kiyo qalabka u sawiraya way u fududahay mar inaynu kulanne sidiiban ayaan kiyo qalabka u sawiraya rabbigay ma eexde sidiiban amaanada ebbe ugu kalsoonahay rabbigay ma eexde sidiiban amaanada ebbe ugu kalsoonahay way u fududahay mar inaynu kulanne sidiiban ayaan kiyo qalabka u sawiraya Alla way u fududahay mar inaynu kulanne sidiiban ayaan kiyo qalabka u sawiraya rabbigay ma eexde sidiiban amaanada ebbe ugu kalsoonahay Rabbigay ma eexde sidiiban amaanada